xildhibaan maxamed faarax qabiil oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu saadaag uga hadlay arrinta muddooyinkoo dambeeyay hadalhaynta keentay in wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland si ku meel gaar ah loogu magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana uu xildhibaanku u sheegay inay ceeb ku tahay maamuuska wasaaradda qorsheynta qaranka maadaama ay joogaan mas-uuliyiintii kale ee wasaaraddaasi maamulayay. Dee habdhaqan habdhaqankii wasaaradda ee dadku yaqiinay ayaa hadalhayntan keenaysa wasiirku xeerku sidiisaba waxa weeye waxa uu qabtaa xiluu gacanyare uga yahay wasiirka duu maqan yahay duu bukoodo duu safar kala qabto iyo wax la mid adinkan xigmadda ku jirta haddii aan u dirsuno waxay noqonaysaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa wasaarad baa loo wada dhiibay. Marka hore khibradooda si fiican loogu miilaantayin bay noqonaysaa. Imtixaan lama jeer la qaado, lama adag. Madaxweynaha deemo marka hore ayaa magacaabista wasiir ku-xigeenku ay kin buuxinahay ayay daw dhacaysaa. Marka runtii waa arrin baladkoolka ma odhanayaan dastuurkaasaa mamnuucaya, ma odhanayaan dastuurkaasaa jirinaya oo ma ogi, laakiinse waa arrin protokoolka iyo habmaamuska wasaaradda ee ku ah arrintan. Cali Qamacari, Telefishinka Star, Hargeysa.